asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wacana wanaagsan daawadeel ku soo dhawaada barnaamijkii gaar aanu ku eegayno sidii loogu soo dhoweeyey wafdigii guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne degmada allay baday oo ka tirsan gobolka gebiley. barnaamijkaas oo ay dad badani ka hadleen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. xisbiga nin jeclaysiyo xigtiyo ehelaan aqoon qabiil xaaraanka yahay bulshadana isku xidha xaqiiqdii waa kulmiye. aqoon inta laga xigtiyo xulkii qarankuba lahaa xaasaanad raggii mudnaa intaynu xurmayniyo dhammaan xil dhibaanadii kulmiyey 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 wada xaadiryii kulmiyey kulmiyey dhammaan kulmiyey wada xaadiryii. aqoon inta laga xigtiyo xulkii qarankuba lahaa xaasaanad raggii mudnaa intaynu xurmayniyo dhammaan xil dhibaanadii kulmiyey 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 wada xaadiryii kulmiyey kulmiyey dhammaan kulmiyey wada xaadiryii. xil waxaa la saaraa loo xushaa hogga sare haddii aad xumaysanaa nimanka xanaaqay xil waxaa la saaraa loo xushaa hogga sare haddii aad xumaysanaa nimanka xanaaqay oo haddii ilaahay yidhaahdo maalinta foodka la qaadayo aan meel kale aanu maray foodka roo allay baday taas ayaan ugu bashaaraynaynaa. muuse waxa weeye isagoo iska socdo maalintii hore doorkii hore noo yimid isagoo aad iyo aad u mahadsan waa ree allay baday. muuse waa ree allay baday halkaas ayuu weligii iyo allihii markuu camuud ka yimaado allay baday uu ka tallaab jiray uu reeraha qabanayo korka sare qabanayo. marka muuse maaha nin aan ree allay bada aqoonin, waa nin yaqaana, waa nin halgankii SNMT iyo halkan hawlaha hayay oo dhan hogaami jiray. marka waxa weeye si fiican ayaa laygu soo dhoweynayaa muuse iyo wafdigaagow aad iyo aad. kulmiyana ha ku kalsoonaado ree allay baday, cid kastaaba hada hadasho ee uu hogaaminayo mujaahid muuse biixi cabdi. waxaan leenahay mujaahid ku soo dhowow degmadaadii allay baday oo isjecel oo qacmahaysaysata oo hiil iyo hooba la garab taagan xisbiga kulmiye. waxaan leenahay annagu sida xisbiyada kale intaanu dad ka soo gurro hargeyso odhan mayna allay badaan lagu soo dhoweeyey. allay baday iyada ayaa ismaamusha iyaday dhaqan iyo caado weligeedba u ahayd in ay sidaa wanaagsan ee quruxda badan leh u soo dhoweeyaan xisbiga kulmiye. waxaan idiin sheegayaa mujaahid muusena mid baan u sheegayaa dadkani waa kulmiye oo iyagaa kulmiye dhuuxay kulmiye ka yihi. laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaad u soo diraysa degmada ee matalaya dee bal inaga hubso annagu waanu ka shakine haandaaga waxa kuugu jira hoos maaday cid kale uma baahna baanu nidhi nin geesi ah oo garanaya oo haybadeeda leh oo waxeega leh ayaa kugu wadlaa adigaa kolka darta intaasi loo soo kacay
meel walba lagu soo kacay sidaas aad adigu horta ogaanaysa iyo calool wanaaga takale lil aaqila ayaa ingiriiskii u tagay wuxuu yidhi ingiriisow reerkan caaqilka u ahay waa laba dhoobood haddii adigoo kaa maqla isqabtaan dhoontaasaa gar darane dhoontaasi cadaadi buu yidhi wuxuu yidhi ingiriiskii adu yaa tahay dhoontaa cadaadi aan ku leeyahay baan ahay buu yidhi wuxuu yidhi inta kalaa saddex u kala baxda waxaad yeesha hadday isqabtaan dhoonta caynkaasi cadaadi adu yaa tahay buu yidhi waxaan ahay buu yidhi taan cadaadi ku leeyahay maalintaasuu jiif caaqil u qoray jiif caaqil soomaali laynoo dhan baad madaxu noqonaysaa nukuuguna ducaynaynaa waxaad ilaalinaysaa waxa weeyi hareeraha halkaagu ha kuu rakibnaato ha joogto waad halkaasaad ilaalinaysaa kuguna ognahay annagu musharax baa loo magacaa lagu fiican kama doonayna inaan hormood ama hebel iyo ama qabyaalad lidhaa qabyaalad kuguma dooranayno dadnimaanu kugu dooranaynaa geesinimaanu kugu dooranaynaa calooladayg baanu kugu dooranaynaa sidaasaanu kugu dooranaynaa ema alla qabyaalad iyo waxba kuma dooranayno kuwa xaggaa u yaacay ee tegayna ee mas-uulka isku sheegayayna ee makarafoonada ka caytamana musharax waanu kaa xaal siinay caaqilkoodii baanu ana kaa xaal siiyey waxa weeyi hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa abdalla dhow ee madaxweyne mudane muuse biixi cabdi iyo wufuudda la socota xildhibaanada leh wasiirada leh qoorweynta kale siyaasigaa leh inta taariikhda xusta leh inta magaceeda iyo muuqeedaba aad garanaysaan leh bulshooyinta kale meesha joogta rag iyo dumar yar iyo weyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa waxaa i raaca anigoo ku hadlaya afka degmada muuse biixi cabdiow codkii jeebkaagu ku jiraaye maanta waxaa nagu siinaynaa dhiigga inaanu kuu shubno inaanu dhiigga kuu shubnaan diyaaru nahay waad dagaalaysaa codkaaga horena waad dagaalaysaa maantana waad dagaalaysaa jeebkaagu kugu jira taa muusaa leeyahay reera lay baday waa soo ballanteenu ma ahayn codka iyo muuse iyo inaan dhiigga u shubno inaanu dhiigga u shubno saas lamaynaan garan muuse inuu beesha ka mid yahay saas lamaynaan garan isagana qalbigiisa iyo niyaddiisa waxa ku qoran ilaahay haddii idin sheegna waa yaabi lahaydeen taana waa idiin sheegay waxay ogaanayeenna waa idiin ogahay oo hoosta idiin yaalla dhariga lafta horeysa reerka kala baxayaatihiin yaa laydin hoos marin laba calan ma qaadan kartaan ku saddexaad ma hadalkii sabadaa calankaa maanta oo haysataan uma haysanaysaa muuse wuxuu hayaa dhabadiibuu hayaa uu magarasa u jeexay xisbiga kulmiga iyo waxqabadkiisii waxaa laga doonayaa muuse inuu sidaa iyo si ka daran wax u qabto an yar dul joogsada labada xis ee labada musharaxi madaxweyne ee u tartamaya waddanka kolley nin baa igu soo caran doono makarafoonka igu qabsadaa makarafoonka alay badayna deeanba kuma qabsada kaargeysaade waa ninka layla xasay shahr inbuku dug igu horad dadku waan ugu talagalay in cadeeda taagnaadaan inay wax dhagaystaan baan ugu talagalay waxa weeye muuse biixi cabdi isagoo dhallinyara
ayuu tagay Mareykanka ku lugayn meesha lagu wada dhimanayo badaha la jeedayo lagu hoobtay yaa waxa loo jeedayo ayuu si xawli ah u tagay markuu arkay dadkiisa iyo dhibaatadii wadankeena lagu hayay yaa maanta hadduu halkan ka shaqaysanaya kala dhaan dheer buu arkaysan ku lahaan lahaa wuu isaga yimid dadkiisii buu yimid halkankiisii buu galay wuu nala gaajooday wuu nala dhibaatooday wuu nala dhaxmooday wuu ku dhaawacmay maantana sidii buu diyaar u yahay inuu wadankiisa ku qabto inaynu abaalku tasow maaha inaynu abaalku tan maaha maxaynu abaalku haynaa fartaynu abaalku haynaa sawirkayna aad ugu ubsanaynaa aad iyo aad aan u soo dhaweynaa hawl xayntiisa badan waa la yidhi anu waxaan sheegayaa muuse ilaa afar iyo siddeed ayuu waxaan wada joognay qaaxo halkaa maanta allay badeenu joogno kiyo askari oon siyaasi ahayn ayaanu gaadhigu wata kaga qaaday halkaa geedka hoostiisa kiyo wata askar staafa muuse wuu iska dulqaata wuu iska lugay dadka yidhaahda muuse waa macangen oo waa diktaator ayaanu u sheegaynaa halkaasaanu gaadhiga kaga qaaday markaa waddankana kunka qof qof baa gaadi ka watay kunka qof qof baa gaadi ka watay baabu salaaliga may ahayd haddii bedelka isagii waftigu watay halkaasi ka lugayay markaa waxaan idiin sheegaya ninkaasi inuu nin go-aan leeyahay wuxuu go-aan ku gaaray inuu gaadhigaa iskaga sameyo dadkaa u dulqaato muusena waa nin go-aan leh soomaalilandna waxay maanta u baahan tahay nin go-aan leh intaa kadib aniga oo ku hadlaya afka degmada allay baday ururka alla aamin garabka haweenka ee xisbiga kulmiye waxaan leeyahay mujaahid muuse biixi cabdi carradaadii baad joogtaaye ilaahay baan kugu dhaariyaye kaba alla bax oo dhulka ku joogso maanta ayaa degmadaadii joogtaa kadib aniga oon hadalka badinaynin waxaan halkan ka caddaynayaa waxay indhaarkayaan bayilka gooyaan lugina jeeri ma talowno muuse kor waayeel waa wada indho indhahaagaad ku arkaysaa xasaasiyadda ka muuqata degmada allay baday waxba kuguma seegana muuse aniga oon badinaynin hadalka annagu oo walba waxaanu ku abtirsan jirnay xisbiga kulmiye maantana ma nihin boqol soonkii baktiga ku afuray ladhan uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka mudane muuse biixi cabdi waxaan leeyahay waxaanu hiil iyo hooba kuula garab taagannahay sidaanu codkaaga maanta waad aragtaa si raallaybadi kuugu soo baxeen baritoolana waa codkii waxaa naga ballanaa inaanu codka kugu ridi doonno annagoo ah urgii dhallinyarada ee samowada degmada allay baday oonan islahayn ur dhallinyarada dambaankaas oo daba bixi doona sidaanu mug iyo miisaan u leenahay badnidooda waxaanu ku leenahay hiil iyo hoob waxaanu kuula garab taagannahay sidaanu kugu codaynahay maxay inta cadaalada soo baxda qacmo laguma qarin karo waa sidaa xisbiga kulmiye annagoo weligayaba ree allay baday lagu yaqaanay inaanu nahay xisbiga kulmiye iminkana muuse biixi cabdi waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay inaha axmed maxamed xamuud siiraanyo madaxweynaha mustaqbalka daada yar muuse biixi cabdi ha noolaado dowladda soomaali ha noolaato insha allah biidni illahi kariim ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu 2008ka isagu qabsado hambalya ayaan leeyahay muuse degmadu waa degmadaadii dalku waa dalkaagii allay badana waa allay bade insha allah biidni illahi kariim waxaanu kugu soo dhawaynaynaa salaam mudane guddoomiye ama musharax halkan maanta hadal badani ma yaallo allay baday hadalkeegii waxay dhammaysay safarkan maanta safarkii ka horreeyey ee aad ku timid ee mubaayacada kula galeen ee ahaa inay garabkaaga taagan yihiin inay kuu hanneeyeen in ay kula dagaal gelayaan ay ugu dirayeen fariinta dadka faraha badan ee hankala ahaa ee degmooyinka kale iyo dhulka kale ka soo jeeda ee intaa garan waayey waqtigaasay allay baday ku hanaysay fiito in mudane cabdilcasiis oo reer allay baday ah oo han lahaa oo maanta garabkaaga fadhiyo bar iyo galbeedoo kula soo maro waa shoulder to shoulder waa halkii maraykanka aad ahaydeen
إلا ما أنتنا أكفردان إلا أتكرسي كفردي سنة سنة سلا إن شاء الله واتكو أكفردي دونتان داد كابلان هارس بروخنوي هان نورادو موسى أحمد حوينو هان نورادو موسى أحمد حوينو هان نورادو وفتي والله سحوة هان نورادو داد كارير الله يبدأ إيه قيمة هلا إيه إلا حلو سوش هان نورادان داد كارير الله يبدأ هان نورادان عادات صعب الله بما قرين كرو داد بينا مسؤولين الدولة يا إنا مسار كالله يبدأ إنا مشارة هوابيات وحن لا يعني مسير كالله يبدأ مودان مودان مدح وينا وادركتا way ismuujiyeen in badan baa la lahaa waxa maray xisbigii ee calamada casa taasi waxba kama jiraan taasi waxba kama jiraan dadkii xamuulka ahaa ku wareegeenay goboladan gabiilay iyo awdal khudbado badan baa la soo jeediyay meelo badan baan ku hadalay anigu afka waxaan iskaga soo dhajiyay xabag waxaan markaan allah baytay uma hadlaya magacaygu waa cabdillaahi geel jiray waxa la geela waxa loogu heesaa geel u meygaag meel uu koog yahay waa u marado waa u muuqda waxaan ugu soo muhaanay allaybado waxaan ugu soo muhaanay waxa weeye waxaanu ku ognahay taageero waxaanu ku ognahay niyad wanaag waxaanu ku ognahay inaanay waxba nagala hadli doonin waxaan ugu soconnaa waa cod codka waa muuqdaa inaan na siinaysaan haddii alla yidhaah waxaanu gobolad gobol gabihii markaan joognay iyo meelaha kaleba waxaanu iyana weydiisanaynay hantidii lagu geeyay hawsha ee codka lagu doonayay allay badan iyana waa uga fadhinataa ballamood badana waanu ka haynaa gabiilaya iyo awdowbe allay badan waan ka fadhinaa waanu uga fadhinaa waxaan idhi cabdilcasiis maali wuxuu waxay xusuusiyey wasiirkee shaw wuxuu doorashada u doonayo madaxweyne u doonayay dee waxaan oo dhan buu ogaa ni wax isku hubo u ahaa maanta leedeennii dheriba waynu isku ridanaynaa iyo qaar kalaanu meelo kale ku haynaba waynu isku wada ridanaynaa dheryahayna waxaynu dooranaynaa majaahidka oo aynu u codeynaynaa waxa la yidhi waxa kaloo geela lagu heesaa ilaa aragtaan inamada wada iyo u wadaba sido yaa ma wada aran baa hadhoo ma wada iman ayaa loogu heesaa waa in la aynu codka ku humsanno hawsheennu ma dhamma istiriya isogaada halkaa joogtaan codka inoo hubiya oo inoo ilaaliya oo ku rida wasalaamu calayh ree allay baday ee rutii tani waxay turjumaysaa ama tusaale fiican u tahay taageerada iyo cududaada iyo jacaylkaadu haystaan inuu soo baxo xisbiga kunuya oo maanta aynu wadno musharax muuse biixi cabdi dee allay baday anu maanta oo qura kama hadline hadda maalin hore waan niimi doonay oo wadani aan ka hadlay maalintaa waxaan nilahaa wadani hala doorto maantana kunmiya maxaad soo oranaysaan wadaadku makolba dhinacba uu socdaa oo arrin cajiiba arrintaa lafteedu laakiin waxaad ogaataan halka waxaanu ku maraynaa madax badan oo u wada tartamayay rag madaxweyneyaal u tartamayay oo halkaas isa soo taagi doona rag musharaxiin u ahaa ku-xigeennada markaanu ishaandhaynay een meel walba marnay ee aan talaba kasta isweydiinay ee aan baadhaynay sidii turubka waxaanu go'aansanay in masayrkayaga iyo taageerayaashayga aanu ku kabno xisba kulmiye oo mujaahid muuse biixi cabdi maanta soomaaliland u baahan tahay musharaxiinta tartamaya waa labo qola iyo kaa u baahan inay madaxweyneyaal noqdaan qolana waxa dadkaa u baahan muuse biixi cabdi qaranka somaliland baa u baahan innagaa u baahan maxaynu ugu baahannahay waxaynu ku dooranoon anu ka mid ahay ragga garabkiis meeda taagan waa nin go-aan qaadashale waa nin ku dhacle waa inaad garanaysa markuu soo socdo waxa calooshiisa ku jira oo aanan waxa u qarsoonay aanu jirin runtii aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaanka laakiin wax yaroo waxa inoo halay waa waqti kooban maalintii awdal markaan maraynay waad arkayseen gebile baan iyadnaba soo marnay waad arkayseen shalay wajaale oo la yaababay ahayd maantana waxaan soo gagnay allay baday oo inagu waxaad dheertiin soo dhoweyntan iyo intoo dhanba waxaad dheertiin
وفتيجو سود على واحد وسبعين سنة حد وتين تاود ديرتين دوكا كله هر كاود تاود ديرتين لكن واحد صادم سود وين تا يو كروح دا يو شرف تا يو رجع عزم الحيرة ودتين واحد صادم وح سكوس بيشغل يا واحد سود ومالن تعود كل بحني واحد نوب عن ناي إلى إنه صندوق كوب سنعود كنا سو صبح من الحيرة أين الدورنا إنه موسى بيحب سو صبحه الله يبغي وعملها إن شاء الله وحيو وحلو بعيا إن الأوقاتان عدكي نوت ليجاي إنت صدوق دمنا تعالى يعدك إنت يا من الأوقاتان بل جينا ترستان بل غلا هدو هدي أنو إنت ناس كصاب هذا ما تعيد إنك بدي ميتلتو هدي هدو ترى صدوق اللي جوا يو وحن صو صو حتى نبين بين قنطة ما كان وحن نو نقدر داريا وحي نوبل لنا صندوق يعدك إن تكون مرة الله يحبك مع اللي يرتي سودوي انت وبحد لي هاد كون قيمة بدل له هذه يا بدنا ستين مرة الله يني مع اللي يا وصلنا هذا ما ينا أفك وطني أفك وعد منا أفك حزبك وكل بيان قواد لنا دك مدني هي قبل كقبلي وصدح ذي مع المودة وجود بيجي مرشح أحمد حوينه وتشوقي وفتك وهو قامين يا با واحد من خاتكتين أنا من خاتكنا هاي أي سومالي اللي أنا من خاتكت هاي قبل كجبل إنه هرئيسية دم بي سبع عد كيسة وجو بدن حزب كل مية لها سو سدا ما ما تاي سدا مسوى وحكة له وسدا وين قبل كجبل إي ودك بدن هاي كت في سنتهاي الله يبدي عد كذا لقى صوب بالعب الله بني كن إيه الله بني ملك الأساسي ورغض سياسي كل مية ماله وحو قبضنا عليه هاي ما أنتنا إنه كسيب بتصنع بويا أنا مو كيان أي سنة يا، وكسيب بتصنع يا سو ماها، عد خيات سين دون تان، عد خيات سين دون تان، بوش يا يا لن دونا، بدا إلى هاي سيا إن شاء الله وحزب كل ميا، ويا هاي، صد حزب قلم باتشلا سهل لو قالوا حزب والبنات كبوي كينو مرو ولي يا هاي حق بان ولي يا هاي وحصلنا هاي وحونا سن ده حساب تونس الشرفية وناقة وترتمتو مالك حزب هالكن ويمادو إنه حزب كلك عايماها أنا بعد أنا ما أنت حزب يقول مين هاي قلتن يدق مدن إن حزب اللي جاء فلقة دي يوم ما أقبل إنه منو قرارينه وحنو لنا هاي اللي بدأ حزب هاي كلمة ولا بحزب غلن عد كدق مدن هنا ويدستان ضدك حق بيقولين لكن ده مالك ما يلك اللي جاء عيتم كله وين دق مدن أنت اللي يمادو اللي جاء عيتمها تاسين دق مدن مية وغلن تا تاسيد دقمدن ميه وقوش هاي سيدا ان حزبك كل ميه هل كان حزبنا وبعاين اياد دقمدن الله ربايه دقوين كالكلمين اللي قاعي تامينه ضدك وحوة ناكسن الله برشيبه ولا ليال حزبك كل ميه اول باها هيدين ايام ما انت نعودك ندونية وانا نهوبا بقول كيبا بقول انا تسيم دوتان عودك مجاهدك مرشح ملحويني ولكن مسبح عبدالسو سلا ماها ويتاكل الان مايو ويو قبل كقبلي فرحين بودريا فرحين تودريا ماها انو مساعد كسيني فرحين تودريا وحوي انو قبل كنيسة مرشحية هي او ايقو قبل لذا كلا عود كودونا ايان ميان سلا هين سلا ميان هين مرشح ملحويني حزبك كل مية هل كان عود سيا لما عودنا ايو قبل ايه عدسي لما اوضن ايه لما اوضن وشالي عدسي لما اوضن لما اوضن لما اوضن ايه جيت بلاد انو ما انت صومر هاي لما اوضن لما اوضن ما ايه ميلا كده نو صعنات كتر سن ميلاها وكسو جيدا مرشحنا وما ايمان ايه ولا لأي العدسي عدكينا ووهو باي وحو فرهين وغتل ايه قبل الله كده نو صومر هاي ايه نيدي وددكي هل كاك هل ايه دك مهيب الكاك هل ايه قبل كاسا انو كتر سنة حزبيك الانو نحي لها ما هي هاين وانا اللي ويديني وحنو لين هاي وحيا هاين دد قبل كنك سوى جيدا وعقل يودا يا مسكح دودا يا عدكو دبا حروا سومالي لانو دنبو مستنع مستنع عدك دونيا حزبيك كلينك دونيا هل كان يساقا قبطسن سلو قوبا كلاما قبطسن بري ملكو تقي وادو قيدين قوب ولو مربا عدك ugu badan iyo taageerada ugu badan baa laga siinay halkana waxaan u soo maray oo noon imid gobolkan oo noo joognaa saddex maalmood iyo afar maalmoodba inay arkaan walaalada reer taleex inay arkaan walaalada yada reer hadaf timo inay arkaan walaalada yada reer kala bayd hada kala bayd maaha kala baydkii gabli ma aha haw qaadanina degmo kala bayd la yiraa oo garaadada iyo boqortooyada
boqortooyada hanti ka soo jeedaa jirta oo aad u culus degmooyinkaanu tagnay guddoomiyaha murashaxa si weyn loogu soo dhoweeyey ayay ahayd. Waxaanu leenahay waa idinka arkaya degmooyinkii iyo gobolkii Gabiley iyo gobolkii Awdalba iyagaanu ugu dambaysiinay. Waxaan ugu dambaysiinay waa halkuu ka soo jeeda guddoomiyaho murashaxyo iyada inaanu ka bilowno iyaga ka bilowna xaalaan bay naga ahaydba, sababtoo ah codkeeda iyo caqligooda iyo dareenkooda iyo halgankooda lagu hubay halkan. Markaa meelaha kale guddoomiyaha codka nooga doonayo ayuu ka soo bilaabay ololaha iyo wacyigelinta iyo taageero raadinta iyo kaadka qaata iyo mataqaana hay-ado codaydo halkaas laga soo bilaabay. Maanta degmadan allay baday yaado codaynaysaan la odhan maayo, waayo haddaad midaana yaado codaynaysaan inuu shiki nagu jiray noqonaysaa naguma jira shiki. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degmada Reallay Baday, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, sheekh iyo shariif, sida weyn ee kalgacalka leh, ee muxubada leh, ee shucuurtiinu qalbigiina iyo wejigiinaba ka muuqdo, ee aad u soo dhoweyseen wafdigan kulmiye, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. ilaahay unbaa idinka jazaa'i siin karaa, jazaakumullaahu khayr. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waa dareemaynaa in hooyooyin badan caruurtoodii iyo guryahoodii xalay aanay ku hoyeen. Waa dareemaynaa in xoolo badan bay lahayn. Waa dareemaynaa in howlo badan oo ay magaaladu leed maanta taagan yihiin oo dhammaan waxaasoo dhiba u yeesheen si aan noo ikraamtaan oo aad u soo dhoweysaan wafdiga inaad intaasoo dhan u gasheen. Waa garanaynaa, waananu idin haynaa abaalkaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maadnaqaa kadib, halkani waa Allay Baday, dadka badan ay dhegaysanaya intooda badan waxaa laga yaabaa inaan uga yar taariikh roonahay, weliba da'yarta iyadoo daara ahoo iskuul lahoo beero waaweyn lahoo magaalo weyna dhalinyarada ku garaadsatay. Anigu halkan waxaan geel ku raacay oo aan la joogay iyadoo geel maqaris la yidhaah oo ay maqaaxi iyo laba oo weliba xadka ka shisheeya labadaa maqaaxiyood baan umalaynaya, timirna looga iibiyey ayaa shalay ahayd oo aan garanaya. Waa ilaahay mahadi iyo horumarka maanta inay caasimadda intaa leeg inay noqotana in ilaahay igu simo oo aan maanta codka doonayo oy magaalada intaa leeg tahayna waa ilaahay mahadi. Maalmo ka badan oo wanaagsanna waynu ku soo marray, maalmo adagna waynu ku soo marray. Halkan mooga Cali hadalka markii la siinayay waxaa filayay inuu ka hadlo qaaxo iyo ciidankii iyo wixii uu taray. Way yar tahay dadka bini aadmiga, way ku yar tahay qofku wuxuu taray inuu qariya dadku wada faanaan oo laakiin wax yaroo dhacay maalin uu ka sheekeeyo. Mooga Cali wuxuu ahaa taajirkii qaaxo ee ciidanku ku dhisnaa, wuxuu ahaa ninka ugu lacag badan oo qaadaha ugu weyn ee jiidan galbeedka ee ciidanku ku noolaa, wuxuu ahaa ninka bakhaarkiisa qaadkiisa iyo lacagtiisaba aanu la lahayn oo maalintaa la mid ah tujaarta oo inay maqashaan oo wixii baahiya boqolkiiba konton isagaanu kusoo dhiirano. Laakiin gobonimadu waxa weeye mooge maanta muu soo qaadine dadkana in yar baa saa goonoodaaleh. Dadku waxay sheegtaan waxaasaa qabta waxaasaa qabanaya taana ree Allay Baday oo dhan baanaho inta badan ma faanaan laakiin waxloo baada hawsha way qabtaan waynu isla qaadnaa. Halkan maanta waxaanu soconaa inaanu idiin warrano oonu jamhuuriyadda Soomaaliland bari iyo galbeed warkooda isgaarsiino. Bari waxaa idinka xigan dhulka intii badnayd oo kumaan ku kilomitir ah. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inaanu Gabiri iyo Aragba iyo Allay Baday iyo Hargeysaba hase yeeshee si qaranka Soomaaliland u dhismo iyagoo dowladda Soomaaliland badan wax badan ka arag iyadoo magaalooyinkoodu wali aanay dhisnayn, iyadoo oon maamul ku gaarin badankooda ama uu daciif ku yahay, iyaga oo dhibaatooyin badan oo abaaro ah qaba, iyaga oo qaba colaado kaga soo fufaya Soomaaliyadii inkaarta qabtay ee bari hore ka soo baxday, iyagoo waxaasoo dhibaataan qaba haddana waxay guddoonsadeen oo inagu taageereen oo inaga aqbaleen
إن مدحوينة يا مدحوين إحنا كفين كصوص عضة أو لبض ورخي قلبي هذا أو لبض ويسكو ميل كيمين أو كوكا رشال يا مقالو أنا بقولو كيلو كتير سوشرين إن لما سومال لتعضوان يتاقيرينا أو وان عسكنا وان ويسيرينا أو ويسكو كنسنا رخي قلبي هذا حلقة سومال لاتا قلبيات كفوشاني وحوي ما هدو رشقلينا بحسان وحالي تكرروا عقلي يا عدالتي يا البحنمدي أي سومال نتكرح على هيدا كنت أورا الله هيدا بلا تكرروا تدخل مركة القف تورا ميان عقلي ما يكتو ميان عدالت ما يكتو ميان حقامين ما يكتو ميان هرمر ما يكتو ميان تي قلبات با مانت حلكي سارية هلو وابور ما يقبل وحلكي سارية وانا كنتو كيلومتر ما يجرتان هل كان يبور ما يمسين سجران وأنا أقول لك أنا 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 way idin dooranaysa way way idin codaynaya laakiin waxa idin saaran xilka ah war markaan xilka idin dhibnayay imkaba maxaad galbeed oo dhahaysa balan tan idin ka qaaday waxay waxaan haynaa cadaalad waxaan haynaa albaxnimo waxaan haynaa horumar waxaan u maray inuu is aamino oo inuu dalka wadareenahay oo inaan kala lahayn oo nin waliba halku doono uu degi karo waxaan u idinaynaa inaanu idin balan qaadnay inaan waraag booyaano wax shara أنا هينين قلبت ما تتصارن واتا رغي دوربا إياد اللي يرابا تتصارن واتا حلقة أبوير أبوفوريا أبوفوريا اللي يرابا رغي دوربا وإياد اللي يرابا إياد في الفرعون داتك مرتضاء إياد داتك آن ديقا كاين اللي يرابا استوصور ريا حدوني كان اللي يرابا وحقالي دياي أو بسيريا إساقا مرشح إساقا هقامية إساقا السياسي إساقا الشيخ لكن هذا الديار المسيح تساوى هين وحل لقيا ما إنه تذكر وتشيلا وقف يوم كنا حماك غير كير هورا نلاقي شر تاسوا فريت عن ميديسون كل مية قال كم هو هيا كل مية برشيس وحوي إنه سي وضو نبيه وشاحي مدحوينا هذا شو جا البرنامج كي هورا حسب جا البرج هورا الواو القلي إنتي سي بدنيد ولا فري قبيلة وشرته marka hawla galaan dhalinyaro soo baxa anagu waxaan raaynaa waxa waa qabanay intaasina way naga qaldantay oo waanu saxayna intaana hadaan urunayna oo wada jeexan baanu hayna aanu qabiyo tirayno waxaan leenahay wadada waa bilowda way dhawnta waa dhameystirayna mashruuca xoolaha loogu sameeyay seera abaarta ugu wateen waanu hormarayna oo waanu bilowno waa korinayna tacliinta iskuulada bilaash baanu ka dhignay ardaydii waa badatay معلمين تبا كويرا تيه قلاسية دي هو سنع بايمد لبا تظهر روارا روما صحي نادو نقالا نو بدرينا سا اردان بدر او بلاشي او هشو سكولنا بدن ايا معلمين بدن وحان رانا هاي نختار كهر جاي نختار رانا ومالله كربان وقاد انتا كانيما وحانو بلوني كالياها إلا مصفير فرير جيسا وحانو ودا مشروع عين لحا قول بلقيه ويو قفر الله سعانو الكبير كفرستان اهر جيسا لو سوقاد يا قول بسو قاري كاو سيد عقفر استاقور مسكو قارية وحوي عافماتك إن لقيا يقوب الله وانو بلوني إن بدنا والا قبطي ورشاد نو نويا لا وانو سيوا دينا وهو كرنينا وايو وطادي وانو تحان نوك مني هم قرام مال عدو لحكا بلابس مركان سيكا لا يدو كنه مرشحين تا ترتميسا مركان لو قياسي نسير قياسنا مرشحان مدبان ليهاي oo aan iyaguna u haysan idin markaad ka tiino dalka iyo dadkuba waa uga waayay aragsanahay waa niman mudakar murashaxiinto waa niman aqoon leh waa niman gooba waa niman wanaagsan laakiin mid aan dheeray waxa weeye sida ay dheer yihiin inay Finland iyo Ruushka iga yaqaanaan iyagu aanna dalkan uga aqaanaa geedkeed waxaan ku soo koobayaa sida la sheegay maanta hadda galbeed batii ka soo bilow sheekh
tan iyo intee ku kulmi doono barnaamijkan oo kala waa barnaamijka wasaaradii Cabdikariim Saciid Saalax habeentii iyo kamaradii Mukhtar Mursal Xiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.